Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. $10,000 sahib, mkada ma $10,000 ma qadanen ha sahib. Waiga dab midda kala jeemka wa ina raisa a meshas aada. Guriga sadisha da ma kunol sida u aadena. Midda kalabi ton saadod ina jokti wa. Oh sahib kienu huir, riyadhi inu nuru mawda wa. Hadda marka waxaan sameynaynaa jimka ana dhilina meeshaas aadina lacagtaas inay naga fakato marabno $10,000 waa lacag aad u badan marka gurigan absidiisa badan banaankiisa daaragti waxa ka yeeray waa yaabaysa warahayda saaxib abdi oo arintaas maxaa ka leedahay niyo runa meeshaas 10 sano jimkan la dhila wax galana ma jiro oo waa cabsata shownio maya ma cabsan laakiin lacagtaas aad u far badan tahay laakiin qof ku guuleystana ma laha somoid maya anaka ku guuleysanayna qorshanku waa aniyo warahayda saaxib gurigaas horta waxaa sameynaynaa waa aadaynaa arniyo meeshaas ma aadi karnay ma naga daysana haligin maya waa galeynaa kowde waxaana sameynaynaa meesha soomaali rabo 12 saacadood inaan ku jirno 6 saac aadaynaa subaxnimo kadib waxaan soo baxaynaa 12 maqribkii markii tahay ee isdiyaariya maalintaas marka aan soo diyaarinay dharaan soo xiranay ninkan odayga marka xuniir oo idinka ma ku xigtaan haa anaka ku xignay kuwaas soo dhaqsada dhe waqtigii way naga qaadeen oo wiilal yar yar tiina ama lin ku cunaa meeshan waa halise waraa naga cabsiin maandhooci ku dhala cunay aqoon ma nooleeda horta qofkaana ma hadda waa idinka naxayaa sooma maadaama tiin wiilal dhalinyaro ah hadda soo baxay ubax dunida tiina ay saaligina ani wariyada sharciyadeena keena orda galana ha ogaada haddee ruleska meeshan sharciyada u degsan waa inaa 12 saacadood ku jirtaan okay saaxiib wax walba la soconaa maandhocyo kadib gurigu noo furay wuxuu nagu yiri sharciga haddee waa sida ogaada midda kale aa idin sheego gurigan laakiin alaab badanna ma oolin wasaq ma dhaada wuxuuna yiri xilli kasta waa bixi kartaan laakiin meeshan hadda ku daahdaan hadhow ma bixi kartaan waqtiga kasii dambeeyana way kasii dareysaa meeshan wadiumin maxaa ka wadaa saaxib aniga intaas unbaa idin sheegi karaa wax kale haddaa idin fafahayo waa oynaysiin ow dhib ma laha aniga lacagta unbaa u baahanahay okay qeyraa idin rajaynaa marka saacaddiiyaa bilaabatay anigana cabsi maa dhahdaa midda kale gurigan qaylo iyo dad soo socda iyo shanqaro kalaa laga dhex maqlaa cabsi ilaa amarkii saaxiibkii wuxuu arkay ma rumaysan kartid meesha waxaa taalay sarre ciyaala kadib cunug jiraa qiilnaay ow saaxiibtan macquul maahana shanqarta cunuga intay ka imaanaysaa sarirtan waa eber wax saaran ma lahana barkimo bisaa saarnaan barkimihii iyo go-iyaan kaqa qaadnay wax saaran male hoosaan fiirna marka sarirta hoosteeda ayadan wax ku jira malaha warniyo yaa naga cabsiinaya talo haddaba sheekadii way bilaabatay cabsidii haddaba naxdin maa dhahdaa albaabkii asxiray waxaa sameynaa garan weyne toosha la soo baxnay gurigiiyaan ku iftiiminay waxaaba aragnaba alaab meesha ku jajabsan isla markii waan soo orodnay aniga asxaabteyda warnankeena meeshan yaama lagu cunina waa wara halista way bilaabatay kadib waxaa imaana qol kale saaxib hadda maxaa sameynaa ma baxnaanayo mise waa sii joognaa saacaddan waxay ku dhacday 6 saac oo habeenimo hadda 6 saacadood baa noo hartay saaxib arrintii dhacday ka sheekaysana wiilkan cabsi ma dhaada war waxba nooga sheekeen meeshan adiga nagula talisa inaa imaano mawa imaan lahayn somogid maandhocyo dhowraa inaan haligtaa rabtaay markii dambe waan soo baxnay kanna wuu haray tooniyaa la yiraahdaa ka haray wuxuu yiri waa cabsanaya anakan waxaan soo raadinaynaa taleefan aan dad kula xiriirno waayikiina meeshana looga qaatay macnaha lama ogolo ada cabar kadib waxaaba maqalno ninkaanu qaylinayo waaware warakii tuuni soomaa wax qaylinay balaan soo fiirino albaabkii aan furno marka
waxa aragna ma rumaysan karno. Ninkii tooni ahaa oo la dilo meesha laga soo laadiyay, kadib calooshii mindhicraha laga saaray, dirxina uu kor saarna. Ha, alla saaxiibkiina, ma sidaan u qudhinta? Abaar kadib kii ila socda haddana wejiga dhinac dhanaa madoowaada, aniga waa yaabay. Warniyo, dhibkan muxuu ahaa? Isla markii anigan waa cabsadoo soo orday wax meeshan ka yeeraay. Yab, anigana meelan ka baxaa waay, sababtoo ah madaxa dhaabaca iga gaaray. Markii dambena waan suuxay, jaranjarad xataa waa garan waa meel ku taalo. Abaar kadib niman ay kor imaaday soo qaaday, micna ambulansa la igu soo qaaday, anigoo haddii xaaladeeda ka sii dartay. Haddaba isla markii booliisa loo wacay, goobtina waa la baaray. Anigana cabsimaa dhahdaa waxaad sameeyo aan garan waay, sidoo kale lacagteyda nusaa la isiiyey, asxaabteyda dhammaanna way wada dhinteen, hal qof kama harinbo. Haddaba 12 sano markaa jiray, walaaladay soo raaci jirnay xaafadaha dariska inta imaano, aana nacyo soo qaadan jirnay, laakiin inta badanna nacyada naguma filneyn oo waa yaabna waxaa sameynaa xataa garan weynay. Marka walaaladii waxaan ku niray haddaba guri walba saa ugu qaraaceynay, nanacyo yaraan soo helnay. Marka saaxiibadii iyo walaaladii waxaan ku yiri, saacaddan waxay ku beegnayd 3 saac oo habeenimo, hal guriyaa noo dhiman, gurigaas waa inaa aadnaa. War in mala dilo ma u baahan tahay, adi meeshaas waa halise, gurigaas nin xun baa ku nool, soo moogid, may dhimma laha, iska aadeynaa guriga. Marka cabaaru noo jiray, markaan soo gaarnay albaabkan qaraacay, ilaa amarkiis albaabkii uu isfuray, dhammaanteen waa cabsanay. Marka walaalkii waxaan ku yiri, warhayda or gudaha galbal naga soo hubi, may in la dilo ma rabta adi maalinta, albaabkii aan ku celceliyay haddana wax iga furaay ma walahanbo. Guriga waxaa u malaynaa dad kuma jira. Halow, yaa meeshaan ku nool? Anakoo bixi rabna waxaan dareenay shanqar, wax soo dhacay aniga naxdin. Kadib waxaa go'aansanay bal guriga gudaha inaan baarno. Albaabkii saan markaa usoo furno, waxaa aragna ma rumaysan karo naxdinta adduunka. Rino, meesha maxaa ka jira? Talo, wiilkaana wuxuu yiri, yaa ku nool meeshaan? Ma hadashaan? Maxaa idinku dhacay? Rino, fur, kuwan ma hadlayaan. Albaabkii markaa furabo, waxaa arkay waa rumaysan waay. Sidoo kale dhulka horta dhiig fara badanaa ku daadsanaa, macnaha shumaca iyo rooga. Aniga waa yaab, xitaa albaabka wuxuu lahaa dhiig farii dhan, dhiigga iga halaabay. War saaxi, maxaa sameyna? Kana fulayu ahaa uu soo orda xaafadaha dariska ku qaraacay si uu ugu sheego. Rino, intee u ordaysa? Ma waalatay. Abaar kadib waxaaba imaada booliis, guriga dhan baaritaana lagu bilaabay. Ilaa amarkiis markii dambe aabbey wuxuu akrinayay joornaalka, wuxuu ku arkay guri la jabsaday xilliga halloweenka. Ninkaa marka gurigu jabsaday, isla gurigu ahaa markii laga furay, naasa amaanda cadiyay. Kadib mindi dubuu ku bilaabay, ninkaana ilaa maantadan lama qaban. Waana qiso xanuun badan oon dhacday. Wariyaa daaqadaha xirta dhaqsada, hooyada aabbey saasay dhihi jireen. Booliiskan wuxuu yiri isdeji asxaabi la. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. Oh my God.